انا حساب مردودي سوماليه سبورت ديستريكت وانت جينا ست جن وستاف راس لهي ودقدق لهي waxaa socota shaqaha sixda imtixaanka shahaadiga ay dhawaan qaaday dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa dugsiga sare halka lagu saxayna waa general kaahiye macallimiin badan ayaa saxay kuwa 7 sano u dambeeyay ka shaqeynaya sixda imtixaanka shahaadiga waxaa kormeeray maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo ay weheliyaan masuuliyiin kale wasaaradda waxbarashada ka howlgala qolalkii kala duwanaa imtixaanka lagu saxay ayuu wasiirku mid u kormeeray macallimiintana kaga mahadceliyay hanaanka ay shaqada u wadaan intaasi kadib warfidiyeenka ayuu la hadlay isagoona sheegay in dhammaadka July la soo dhejin doono natiijada imtixaanka sidoo kale waxa uu qeexay in sanadkan imtixaanka uu ka gedisnaan doono sanadkii hore uuna soo yeeri doono dhawaaq wanaagsan oo ay ardaydu ku farxi doonaan hadda saacadan waxaa soo imtixaanka sixitaankiisa ayaa socda macallimiin badan oo ay araga oo 7 sano wasaaradda imtixaanka qaadaysay ayaa ku howlan oo si wanaagsan loo soo xulay waxaan rajaynaynaa ilaa July aakhirkeeda in iskoolaadkii ama imtixaanaadkii la soo dhejiyo arrintaasna waxaa weeye ilaahay baan uga mahadcelinaynaa imtixaankii gelidiisii ilaahay subxaanahu watacaala si nabad leh ayuu noogu dhameeyey arrintaasoo mahaddeedan u celinayno dhammaan intii ka qayb qaadatay ay ugu horreeyaan kormeerayaasha iyo macallimiinta iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed oo iyagana si aad iyo aada aan ugu mahadcelinayno maanta xaruntooda aan joogno macallimiintane waa macallimiinta imtixaanka saxaysane waxaanu kula dardaarannay in ay si deggan oo ka fiirsi leh imtixaanka ay u saxaan aysan isdhaafsiinin ardayda soomaaliyeed iyo waalidiintoodana waxaan u rajaynayaa guul oo waxaan rajaynayaa boogihii hore sanadkan inaysan jiri doonin oo la tirtiri doono intaas ayaan rabi inaan meediya la waraago dhinaca kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa xusay in gacanta wasaaradda dib loogu soo celiyo iskuulka gahayr islamarkaana waxaa loo bedeli doonaa buu yidhi kulej lagu tababari doono macallimiinta iskuulkan gahayr oo magac weyn leh wasiirkii hore waxbarashada dowladdii hore mudane gahayr oo isagoo howl qaran ku jira geeriyooday loogu magac daray isagii jaacadda gahayr magaciisa sidii baa loo sii kiib garaynayaa insha allahu tacaala laakiin maanta wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa kolleej lagu tababaro macallimiinta sidaad ogtihiin iskuulaad badan ayaa jira ama private ha ahaadaan ama public macallimiinta waxaa lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo macallin xirfadaha macallinnimada dadka haysta aad iyo aad ayay u kooban yihiin waxaan ugu baaqaynaa dhammaan iskuulaadka dowladda leedahay ama wasaaradda leedahay dadka haya oo hadda ku shaqeeya ama inay waqti allaaliyo waqtiga ay ka maarmaan ee wasaaradda dib ay ugu soo celiyaan oo aysan noqonin sidii baqaaradii ku yaalay bakaaraha furo la kala gadanayo aniga waa ka baxayaaye gaal adiga soo gala aysan noqonin agaasinkan indhuhu ku hayaa dadka hadda ku jira waa la yaqaan hadday ka baxayaan waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay ku soo wareejiyaan waxaa xusid mudan in dhammaan ardayda wax ka barata gobolka Banaadir ay u dhagahayaan natiijada imtixaanka sanadkan maadaama sanadkii hore la sheegay badi ardayda dhacday inay ahaayeen kuwa wax ka barta gobolka Banaadir kuwaasoo tiro ahaan gaarayay 8,000 arday Faadumo Cabdiqaadir Raadi ay TV-ga dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet